اسم قالية داوشون اكسن صاحبة يلميل كستو آدي جوكتان حالكن وچنل كدب جيل كورر ك والا باطني اسقال كبش شناد سند كلابو كل باطني افرقوط بدا وغوا وين ورر كان دينا هينان وحكمي دا محا كودعي قبردي وقفتي مدحوين حسن شيخ محمود شيكة قبردان اي وحي لكولانتي واربعين كسابسن وركين اياد كداوان دونتان في الصومالية أو ورك سوسرتي قرشها سفر كما دحين حسن شيخ محمود نيروبي الدولة الفدرال الصومالية أو ليبيا كل هذا شيء أرنت مهاجرين تحلي ضد فربضا لك سوفرتي مقفي دقال علوس أو قبل كبكول كود حمري مليشيا الشباب يعيد مدي توبيا أمريكان كا أو ور علوس كسوساري تقاين تايسكو هستان بونتلان إي دولة الفدرال كي سناغ إي مدحين علي قود لاوي أو أمر علوس دول لغي حيادها قرام مدمي دوبي انتا سي صاحب يلو حيا هاين قدو بدا اوكو دور كرون ورك جانال كدابا غال كورار كا اتياد كو عصب تاي جانال كن كسو بيرو سبسكريب سار جنبال الكتابو سيادو نغط غفكا اوكو هر ريا ايو سو غار ورار كان هل كن كباهنو وموقال كالاكسار شير كري والاو داك صاحي بدا اتكو ما سنتيهين لسو عشاد ورار كان هل كن كباهنو هاتن وركي يوفتسان محا كود عاي قبردي اوقفتي مدحوين حسن شيخ محمود ciidamada booliska Soomaaliya qaybta Galmudug ayaa soo xiray gabar lagu magacaabo Firdaws Cabdi Xuseen oo maalmo ka hor isku soo duubtay oo muuqaal ay soo dhigtay baraha bulshada iyadoo uga feysa madaxweena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Dr. Xasan Sheekh Maxamuud gabadhan dhalinyarada ah ayaa lagu xiray xabsi ku yaala Koonfurta magaalada Galkacyo iyadoo booliska uu faafiyay sawiradeeda Firdaws ayaa muuqaal iska soo duubtay si aad ah ugu dhaleeceysay xariiq loo geystay dhawaan wiilal iyo gabdho loo xiray faafinta dhaqan xumo iyo hadallo kicin bulshada oo ay barta TikTok isku dhaafsadeen sidoo kale waxay gabadhan hanjabaad toos u dirtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu goodisay hadii uu yimaado magaalada Wasil oo ay sheegtay inay ku sugnayd balse waxaa lagu xiray xabsi ku yaala Galkacyo ugu dambeyn booliska Galmudug ayaa fariin u diray shacabka deegaanadaas waxaanu ka dalbaday inay kala shaqeeyaan nabadgelyada iyo horumarka deegaanka xabsiyada waxaa haatan ku jira dadkii ugu badnaa oo loo haysto anshax xumo iyo isku dirka beelaha ay ku faafinayeen baraha bulshada geesta kalena filla Soomaaliya ayaa warka soo saartay qorshaha safarka madaxweynaha Soomaaliya ee Nairobi مدحونا جمهورية فدرال كسومالية دكتور حسن شيخ محمود ايا غاري مغالاد نيروبي اي عاصمات دالك كينيا سيو كغيب غلو شركة بانجي غهر مرينت افريكا شركاني ايا ديرد اللوغو ساري دونا الجن ديال اي كمي ديهن وحسو ساركا اي كفايدي سيغ خيرات كدبيعيكا سيدو كالي قوضة بادا شركاس ديرد اللوغو ساري وحكمي ده ديب وهابينتا قاب لسميت كمالي ده دي عالمكا اسباد دالك عميلا ده ايو تشيوكو سابسن سيدي لوهي للها ايلا دا قالي او وارا او هرمرين ادو مدحونا حسن شيخ محمود ايا انتو كسوغنيه نيروبي دوحاو كولما غارغار اللا قادن دونا مدح دا افريكا اي مسوليين تا بانجي هرمرين تا افريكا madaxweynaha ayaa madaxdaasi kala hadli doona si loo dardargeliyo iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo dalalka iyo hay'adaha maaliyadeed ee caalamiga madaxweynaha waxa Nairobi ku soo dhaweeyay masuuliyiin ka tirsan dawladda Kenya oo wasiirka difaaca Kenya Aden Barre Ducaale uu ugu horeeyo shirka oo madaxweynaha ka qaybgalkiisa uu tagay Nairobi oo heer madaxweynaha waxa ka soo qaybgali doona inta badan madaxweynayaasha dalalka Afrika dhanka kalena dawladda federaalka Soomaaliya ayaa Liibiya kala hadashay arrinta muhaajiriinta xilli dad fara badan laga soo furtay magafe wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Axmed Macallin Fiqi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay siyaasiyaha safaaradda Liibiya Nasir Maxamed Azanuzi isagoo kala hadlay arrimaha xasaasiga Fiqi ayaa danjiraha kala hadlay laba arrimood oo kala xoojinta xiriirka labada wadan iyo badqabka muhaajiriinta Soomaaliyeed sida lagu sheegay qoraalka soo baxay wasaaradda intii uu socday kulanka waxa intiisa badan xoog lagu saaray arrinta muhaajiriinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Liibiya talaabooyinka lama huraanka ah ee lagu hagaajin karo xaaladooda nololeed badqabkooda iyo ilaalintooda sidoo kale oo caalays la soo qaaday sidii loo soo celin lahaa muwaadiniinta danaynaysa in si iskooda oo nabadqab ah ay ugu soo guuriyo noqdaan dalkooda dhinaca kale waxaa kulanka lagu faaqiday xaaladii ugu dambeeyay ee siyaasadda iyo amniga dalka Liibiya sida lagu xusay qoraalka wasaaradda Liibiya waxaa ku sugan dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed kuwaas oo sanado magafo uu ku haysta dalkaasi waxaana ku haysta xaalado nololeed oo aad u daran
Si kastaba kulankan ayaa ku soo aaday iyadoo toddobaadkii la soo dhaafay magaafa laga soo badbaadiyay muhaajiriin badan oo ku jiraan Soomaaliya kadib markii gacanta lagu soo dhigay ninkii muddada heystay iyadoo muqaaladooda lagu faafiyay internetka. Dhanka kalena faahfaahinta dheeraad ah ayaa ka soo baxay dagaal qaraar oo ka dhacay degmada Xudur ee gobolka Bakool ee Koonfurta Soomaaliya. Dagaalkan oo ahaa mid xoogan ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu dhacay milishiyaadka Shabaab iyo ciidamada Itoobiya ee ku sugan halkaas, waxaana xaaladdu ay tahay mid cakiran. Eelo dadka deegaanka ayaa noo sheegay in dagaalka uu yimid kadib markii milishiyaadka Shabaab ay weerar ku bilowday madaafiic ku qaadeen saldhig ay ciidamada Itoobiya leeyihiin, waxaana sidaas ku qarxay dagaal foolka foola. Dagaalka oo saacad ka badan qaatay ayaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, mana cadda qasaraha rasmiga ah ee soo kala gaaray labada dhinac. Al-Shabaab war ay ka soo saareen dagaalkan iyo weerarka ka horreeyaya guul ay ku sheegteen, waxaanay sheegeen in qasaare la xaadle ay u geysteen ciidamada Kenya. Dhankooda saraakiil u hadashay ciidanka la weeraray ee ku sugan magaalada Xudur ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarka lagu qaaday, isla markaana ay haatan howlgallo amni xaqiijina ka wadaan aagga lagu dagaalamay. Bakool ayaa ka mid ah meelaha ay ku xoogantahay milishiyada Shabaab, waxaana sidoo kale ku sugan ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiya ee qaybta ka howlgalka aadmiisa. Geesta kalena Mareykanka ayaa ka hadlay duqeynta ay isku haystaan Puntland iyo dowladda federaalka. Taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee AFRICOM loo soo gaabiyo ayaa sheegay inaysan ku lug lahayn howlgal la sheegay inuu ka dhacay buuraleyda caalmadow ee gobolka Sanaaga. Taliska AFRICOM ayaa jawaabtan siiyey VOA da oo su'aal ka weydiisay waxay kala socdaan duqeymaha isqabqabsiga abuuray ee ka dhacay gobolka Sanaag, kuwaasoo dowladda Soomaaliya ay sheegatay laba maalin ka hor. Dowladda Soomaaliya ayaa 26-kii bishan soo tabisay in howlgal ka dhacay buuraleyda caalmadow lagu dilay in ka badan 20 milishiyaadka Shabaab ka tirsan iyo 3 xurjoogay. Maalintii xigtayna mas'uul ka tirsan maamulka Puntland ayaa sheegay in aan la caddeyn karin in waxa dhacay ay duqeymo ahaayeen. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Ciidid Dirir ayaa sheegay in maamulka Puntland ay gacanta ku hayaan deegaanadaas, dowladda federaalkuna aysan kartideeda lahayn in howlgal ay ka fuliso deegaanadaas, sidoo hadalku dhigay. Wasiirku waxa uu qiray in la xaqiijiyay in qaraxyo ay ka dhaceen dhulka ay dowladda federaalka sheegtay ee buuraleyda kana tirsan gobolka Sanaaga. Wasiirka warfaafinta Puntland waxa uu sheegay inay diiday in dowladda federaalka ay sheegato inay fulisay ama ay wax ka fulisay howlgal ka dhacay gobolka Sanaaga. Puntland ayaa muujisay inay ka xumaatay sheegashada dowladda federaalka ee howlgalkaas, halka dowladdu aysan caddayn dowladda iska leh diyaaradaha fuliya duqeynta. Dhankiisa Mareykanka, oo inta badan fuliya duqeymaha ka dhaca gudaha Soomaaliya, ayaa hadda caddeeyay in howlgalkaas uusan qayb ka ahayn. Ugu dambeenna, madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa amar culus dul dhigay hay'adaha qaramada midoobay. Madaxweynaha dowlad goboleed Kirishabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo kulan la qaatay mas-uuliyiinka kala socotay UNICEF, WFP, IOM iyo OJA ee qaramada midoobay ayaa amar culus dul dhigay hay'adahaasi. Kulanka oo ahaa mid xasaasiya ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee madaxtooyada oo xubna ka tirsan golaha wasiirada imaamulka degmada Jowaar. Cali Guudlaawe oo madashi ka hadlay ayaa faray mas-uuliyiinta hay'adaha uu la kulmay inay xafiisyo iyo wakiilo rasmi ah ku yeeshaan deegaanada Hirshabeelle. Intii uu socday, shirka labada dhinac waxay isla soo hadal qaadeen hawlaha hay'adahaasi ay ka wadaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha dhexe. Sidoo kale, madaxda hay'adaha ayaa dhankooda sharaxay dhammaan mashaariicda ay ka wadaan Hirshabeelle, waxaana ay xuseen inay dardargelin doonaan. Kulankani ayaa ku soo aaday iyadoo haatan qaybo ka mid Hirshabeelle ay ku dhufteen fatahaad oo mar kale wabiga Shabeelle ka geystay magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Guud ahaan saaxiibyaal, waa nagaynta warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtay channelkan, ku soo biiro subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay daawashada warkan midka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.